قار كم ذا مذ حد غميت كا ويل وحجر ذي يدان يرو ورباهن تقارن كلها اللي مجال ذا عريك أبو أي حلبان عبد الكريم معاد حسين وكم ذا حلبان ذا قلها وكل ذا اللي قصو دور تجبل كثناج وجم هاد عليي بسمها وضدا السجى يا شركة دي سواي كير جليين ديجان كبور ليد وقوي بري أي مجال ذا عريك أبو تاسو تاسو تكتاب ديجان كذهب كا الشيدة حدد مدو يوليبا إلى حب تلوك دادا عيو تاسو مركي هرا ayaad kaid inay maraan dad iyo duunyo haddase ay si sahlan ku marayaan safarka deegaanka Cirshiida ila Xirigabo ayaa markii hore lagu tagi jiray waqti gaaraya ilaa 5 saacadood oo baabuur ah haddase wadadan cusub waxaa lagu tagaya wax 2 saacadood ka yar sidoo kale waxay waayeelkan sheegeen in shirkadda xidid madow ee uu masuulka ka yahay xilibaan meecaad ay wax qabad badan deegaankaasi ka hirgelisay saaka halka waxaan ku duubayaa kaliib wara ومهد علينا أنا جوا أشوف عقلك جود إذا جا مدى عشيدة إيو وحي لمدى تجان كذهب لي ده بعور كوي هاي عشيدة مقعس أو قلي الميديا أدو قلي وحساك هالك وقام هندقيا حلو من عبد الكريم معاد حسين أو صقة يشركة دي سي يمكن بلقي شهر مر بدنا كسر ميين تجان كا إيو وحي دق مدى عرقاب قصية بقى رمر كاسو أيو وانتهى وتداس بحال كذا دعده ولقى عن تلاقوها يو ناش ناش كذي إما كنا منافعات كذي دول باللو أي هديدتك بكون شري وصدق أنا ما لقوا مغنات شري لما صعدوا طلقوا مغنات قفك حن الصنيع هرمر بالارن وان إن بعادي أهين والله كوب كرين أي هلكا وكقبت هاي حلبانك أيو كبلي جيسة حديد مدو حلبانكو ما هدنا غينا مر لبادي مر صدق حاد با هرمر كذا كسم يسي إلى حب أن دوننا هرمر كنا تجارسيسو قبل سنة قلنا إن تجارسيسان دوننا ووحوين الله قفانه في آخر بقى سيدا درتيد وحن مر مرضا بكعلنا يا مهندقة حلمانك عبد الكريم معاد حسين أنا قلت شيف كي سيئة شيف كي صوت دور تايعة أديات بعض مهندسان تهاي هرو مركات كان تهاي عبد الكريم وحوها نقول بتشوجة وش إسكش غايستا ولا فائدة أنت غربة كيمي وقول غرتشوك النقضي تتكي بو حقب تي دجان كي بو حقب تي سمال لنا ردم بو حقب تي هذا جاي يعد وحكل قب تي يعد وانا جو صاحب كا يعد دجان كاه وانا جا كشغل سي أنت نبو ما هن قيا حكومة ضع مدحونين مصبيحي أو ينا أرنتاس عدة كم تشا قبل كا يدق مدى يمامل كاردن iyaguna si wanaagsan arintaa wax nooga la qabtay aday abniga tahay aday ogaanshaha tahay aday soo dhaweynta tahay aday tayasiir ku lacasiir iyadana uu mahadnaqayna waayo xukuumadda wax horumarku wax tarbi u yahay waxaan leeyahay abdulkariin oo ada iskale abaalka ada iskale sharafta ada iskale waan kaaga mahad celinayna wixii dambe oo wax qabadana waa kugu soo dhaweynayna adiga iyo xukuumadda iyo cidi kasta oo dhulka horumar gelinaysa intii naba soo dhoweynayna way adag tahay qof shacab ah ama shirkad private inay ku dhirato inay wado deegaan ka sameeyso iyada ay ku kharashkeeda isu qabto ka suldaan ahaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkada la ilaado xidid madow mining company iyo abdulrahman ayaa abdulkariin maacaad oo madaxda ka yahay oo ku dhiraday sameynta wadada la ilaado bohol runtii marka laga tago ceeri gaabe lagu soo cilshiida lix saacadood ba la qaadan jiray socod maanta lix ma hay saddex meelo oo meel way ka yartay inta la socdaa intii xilliga la socon jiray wax saacad iyo wax yar ba la socdaa waa horumar runtii la taaban karo ma hortay muuqda xilliga abdulkariim maadna waan u mahadcelinayaa shirkada mining company sidaas oo kale ayaan ugu mahadcelinayaa anagu wadankan aanu deganahay in cirshiida maxay ahaytay meesha la yiraahdo ilaa yucub wadada halkaa ka degtay wadadaasi waxa weeye waxa noo sameeyay ilaahayna la qabtay dadweynuhuna kala shaqeeyay nin la yiraahdo meecaad iyo shirkadiisa meecaad waxaanu leenahay dembigaaga allaha dhaafo kii waalidkaana allaha dhaafo waa wadadaasi waa furan tahay waa wado welidee adigu lama dhammaystirin oo waxba ka dhiman laakiin intiibaaba lagu istareexay إلهي معادنا وحن لنا هاي إنا معاد إلهي عبد الكريم إلهي خيرها كسيو وضد يدك وادو فرتاي وضد وافرانت هاي أدي يقول هذا شركة دادوبا وحن كذا هذينا وضد عسوب بهال إله فري إنا أنفع وين كنتي
iyadoo aan weli la dhameystirin oo aan weli xaligii laga jarin oo qofka abeesada cunto laga soo qaado oo ka xanuunsada laga soo qaado oo ka meedka laga soo qaado oo wixii emergency lala soo maro oo ay noqotay hawl yaro intii tabca laga wareegi lahaa laga raystay oo laba saacadood ilaa xidid madow lagaga soo danaysanayo taas waxay noqotay waxtar dhulka u soo kordhay waxaana uu aabe ahaayo ilaahay ku alhumeeyey xildhibaanka cabdikariin meecaad soo kambeligiisa waana ugu mahadnaqaynaa waana faa'iido dadka u soo korodhay waxaanuna leenahay sii wado inta ka hadhayna dhammaystir si loogu aayo oo ay dadka wax u anfacdo waa soo dhoweynaynaa gamco furan baan ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha tamcaar wadaag oo isku dhan waxaanu ka hadlaynaa waxtarka u soo kordhay dalka soole cishiida ilaa laasa suruud ilaa ceer gaabo isku xurkeeda waxalle ku alhuumeeyey nimcadaa inuu halkaa furo wadada bohol inuu furo oo xeelo maraysa oo ilinta ka degaysa oo dhibdhibic maraysa oo maraysa guriga lagaado gulul waxa alle ku meecaadiyey meecaad baa alle ku alhuumeeyey iyo kambarihiisa waxay tahay waxtar ballaadhan bay keentay gaadhigii socon jiray shanta saacadood markuu cishiida ka tago ceer gaabo yimaado labuu socdaa alxamdulilah intaasaanu intaa ku soo bogaabinaynaa waxaana alle ku alhuumeeyey cabdikariin meecaad tabraysay baa alle ku alhuumeeyey waa ku gacan siinay waa ku rabnaa wixii kale uu soo kordhayay alxamdulilah dad baahi badan loo qabay buu sameeyey waa waddo toobiya ah oo u dhaxaysay waxaanu leenahay xildhibaan ilaahay kugu guuleeyo adiga iyo kembeligaagaba waxaanu uga mahadcelinaynaa waxqabadkiima hadda lahaa aa qabateen waxaanu halkan ku duubaynaa waxqabadka uu ka qabtay shirkadda kontanaaga ahaa xildhibaankaas meecaad ka qabtay waddada laasa surud iyo u dhexaysa degmada ceer gaabo waayahay laleeyahay dadkii dhakhtarkiibaa hadda gaadhigiibaa toos u maraaya laleeyahay dadkii umulisooyinka iyo wixii dhaa ku dhaawacma baa laga soo gurayaa oo laaga dahabka doonta ku kufa laleeyahay waxqabadkiisu aad iyo aada loogu mahadnaqayo anigu nin bannaan baanay koonfurta saraga fayeenkeedana waa lahay meecaad weli isma arag mahadnaqsi badan bay qolada buurta buu u badan yahayoo sheegayaan alxamdulilaahi weyaanla waa is arki doonaa waxaanu leenahay ku dhiiro howlaha ha ka hadhin waa waxqabad wax laga gartaa meecaad waxaanu leenahay sidaad ugu dhiirantay gobolka ragga xildhibaanada oo ahayo gobolka u soo baxay ha kugu daydeen qaar baa koonfurta saraga soo baxay oo aan weli ceel la gudin si meecaadna waa kaa maleeyahay laamigiibaa harsan baddii baa kalluunkii laga soo guranaya dahabkii baa loo tegayaa ababay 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 nin degaanu u muuqday waayahay aad iyo aad baa laftiyo luux kaaga salaamaynaa walaaynaal isarag is arageenu ha bato runtii arrinta halkan aanu kaga hadlaynaa waxa weeyaan jidkaa halkaa uu ka sameeyey kembeli meecaad runtii ninkaasu shaqo la taaban karo macquula buu qabtay waana u mahad celinaynaa ilaahayna uu baryaynaa waxaan leenahay waxa weeyaan arrinta aad qabatay ilaahay subxaana wa tacaala waajibaad ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad allah kaa siiyo waa waddo wax la qabto waddo wax ka qiimo badani ma jiraan waddo fiican buu noo dhisay runtii waanu mahad celinaynaa ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo maalka iyo muruqaba allah ku barkay baanu leenahay waddadaasu markaan ka sheekeeyo taariikhdeeda meeshaa bohol baa la yidhaahdaa halkaa tabcaun baa laga dhaadhici jiray meeshaa la tago cirshiide iyo laaso surud iyo xarshow iyo maydh leh waxa weeyaan waddadaa tabca oo wareegah oo waxa weeyaan 180 kilomitira ayaa lagu tegi jiray halkan gebigeeduba haddeen markaanu kilomitirinay laagayo inta u dhaxaysa iyo cirshiida gebigeedu waa 230 kilomitir ceer gaabo iyo waxa weeyaan iyo ilintuna waa waxa weeyaan waa 710 kilomitir gebigeedu waa meeshii konton iyo laba kilomitir ayaa cirshiida lagu tegaya runtii arrin aad iyo aad iyo aad iyo aadan la qaadi karin weeye nimanka iyagii wareegi jiray ee ka wareegi jiray ilaa dhicir ee waxa weeyaan 160 kilomitir socon jiray 52 kilomitir baan cirshiida ku tegaynaa horta waa arrin ayaab qabta buurtaasuna marka xoolaha la marinayo awrtaas waa ka dhaadhacaysa ismaana odhan jiray awrku waa ku jabi jiray qofkana rar baanu kaga soo qaadi jiray maanta waxaan kaxaysanayaa fitisteeda ama noohadayda oo dabeetana waa ka daadegaya halkaasaan qofkii ka soo qaadaya caane iyo subag iyo malabkii waa ka soo qaadaya horta waddadaas waa waddo somaliland oo dhan anfacday anigu waa tegey baraabagos aan leeyahay baan watay salkaan ugu dhaadhacoo ku tegey waa soo arkay dee waxa aad odhanayso kemberiybaiyo sameeyeyba kemberi xitaa fudud baa sameeyeyna ma aha wax ilaahay u sakhiray ninkan ilahay baa inoo soo diray u sakhiray dalka kumana akeen sheeqadiisu waddada qura
wuxuu sameeyay wuxuu gacanta ku hayaa cusbitaalkii wuxuu ka gacanta ku hayaa warshadii sibirka oo lagu sameyn lahaa buurta wuxuu gacanta ku hayaa oo hadeer dhaqaajinaya laamigi wuxuu leeyahay dekedii wuxuu kala gacanta ku hayaa oo la xaaraya soo arkay anigu garoonkii la yiri hindidu intee la ka soo degtaabay hindiya ka soo duushay barta ka soo degaysa qorada wax qabadka wada marka anigu ninkaas u deeni waa iga la balaaran yahay wax saan leedahay Cambridge maad si wad shaqada aad baan ku hanbalyeynayna xildhibaanka Cabdikariin Cali Xuseen wuxuu ku mahadsanayaa wax qabadka uu qabtay ee weyn ee wadada boqol ka mid tahay waxa jirta oo kale uu qabtay dhakhtarka uu ka sameeyey dadka dawooyinka xidid madow waa ku mahadsanayaa annaga marka xaggayaga leego xildhibaanka wax qabadka waayo mid horaan doorannimaba hayno meel allaale meel uu mare ma garanayo booskeygana intaas oo dhadhan qof kale fadhiya aan ku soo tacno wadada bohol ee awrta aanay mari kari jirin ee safarku geediga aanu mari kari jirin ma hadda wax iskale xildhibaanka iskale wuu ku mahadsan yahay waxqabadka uu ku dhiirkaday alxamdulilaahi rabbil caalamiin waanu mahadcelinaynaa waxaanuna leenahay taayo intaa iyo kasii fogba xildhibaan qabo oo ku soo alxamdulilaahi rabbil caalamiin dalka anagu kula garaamin oo kula garab taaganay wadadaasi wada loo baahnaa bay ahayd awr kubbe iyo ilinta iyo waxaasoo dhan dhulkaasoo dhan kalama mari kari jirin ilaag bay ahayd haddeerna waa aragteen alxamdulilaahi rabbil caalamiin nin kastoo wax ka sheega nin kastoo wax yiri hadaba annagu waxaanu leenahay runta buya kaba dhibcaan weeye saab la qoraal saab kuma qariyo waxqabadkaaga wax allaale wax qariyo waxqabadkaas ma jireen waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila Cali Gaab.